dhalinyaro kusoo dhawaada casharkeenii labaad ee koorskeena Introduction to Cyber Security aynu kaga warrami doono waxay yihiin cyber threats iyo data breach. iyo radan ka horeysiya casharka waxaan aad raali gelinayaa gaabkii u dhaxeeyay labada cashar oo maafilay traafiga. marka wixii hadda ka dambeeyay waxaan si maalinlaha u gelin doonaa taxanahan. markaas oo la socdo dhalinyaro. Okay, aanu guda galno casharkeen labaad. saacad cyber security marka lagu jiro waxaad badan maqli doontaa ereyga cyber threats. cyber threat waa Soomaalihaan ku noqonaysa khatar digital ah. waa ficil kasta ama isku day kasta oo ay sameeyaan hackers xuni si ay u yeelayaan ama u gaarsiiyaan network computer ah oo shirkad ama cid khaas leedahay. inta aanan garanayn network waxaa la yiraahdaa marka la isku xiro laba computer iyo wax ka badan ee waxa sameysmay network computer isku xidhan kuwaas oo xog isu yeersan kara. inta misla fahanay cyber threats waa kelmad si guud loogu isticmaalo dhammaan falalka kala duwan ee sameynayaan hackerska waliba kuwa khariban kuwaas oo khatar ku ah amniga shirkad ama cid khaas ah. haddaba falalkaas waxay isku jiraan dhowr nooc waxaana ka mid ah waxa loo yaqaano phishing oo ah in lagu soo diro emailo ama linkiyo ay ku jiraan fayrasyo. phishing waa in lagu soo diro linki khariban adna aad ku dhufato wuxuuna sababi karaa inuu kombiyuutarkaaga qabsado ama dhex galo adoon ogeyn. sidoo kale falalkaas cyber threats-ka ah waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano social engineering. kan waa mid xiiso badan run ahaantiina khatar badan. waa in qofka maskaxdiisa la jabsado si fudud waa maqashay scam ama inta lagu qofku soo waco uu ku dhaho lacag ayaad ku guuleysatay iyo waxyaabo noocaas. kuwaas waxaa loo yaqaanaa social engineering. waxay sameynayaan inay ku qanciyaan inay yihiin cid run ah ama cid sax ah sida inay ku dhahaan waxaan ka soconaa shirkad heblaayo oo kale. xasuusnow in lagu soo waca waa keliya qaab ka mid ah qaabka u dhaco social engineering. waxaa jira siyaabo badan oo maskaxda qofka loo bedeli karo sida nooca loo yaqaano baitinka oo ah in qofka lagu soo dabo software free laga dhigay oo crack ah ama wax bilaash ah. waana sababta markasta muhiim u tahay inaad yarayso isticmaalka software crack ah taa beddelkeeda aad raadayso software-ka aad rabto mid la mid ah oo free ah. waayo laga yaabay intaad raadinayso crack ama wax free ah aad dabin ku dhacdo markaa ka taxadir wax crack ah. sidoo kale cyber threats-ka waxaa ka mid ah malware kala duwan sida viruska, ransomware-ka, trojanka, worm-ka iyo kuwa kale. ha ka warwarin waxyaabahaas oo dhan iyo malware-ska waxaan ku sharxi doonaa cashar khaas ah waxay yihiin iyo waxyaabay ku kala duwan yihiin. inta haddaynu kaga nimaadno cyber threats aynu u guda galno data breach. data breach waa marka hackersku ay gacanta ku dhigaan xogaha ay rabeen ayaa la dhahaa data breach. haddaba data breach waxaa dhaca marka si sax ah loo fuliyo cyber threats-ka. yacni tusaale ahaan marka qofka loo diro link khariban oo virus ah haddii uu ku dhufto oo taabto waxaa dhici karta in click-taa uu siiyey ay gebi ahaanba khatar geliso shirkadda oo ay dhacdo data breach. si fudud aan kugu sheego tusaale ahaan in albaabka oo furan aad ka tagtaa waa cyber threat oo waa khatar amni. intuu soo galo oo wax xadaana waa data breach. markaa laga yaabay in ilaahay ku badbaadiyo oo albaabka furan aanu tug soo gelin ama markiiba qabato isagoon wax baxadin laakiin waa khatar amni soo maahan. saasoo kale haddii cyber threat jirto khatarta data breach ama intuu soo galo iyana way jirtaa. markaa ku dadaal in albaabada digitalka ahi ay ku ximaadaan cid aad garanayna aad ka furin. haddaba sababaha iyo qaababka ay ku dhici karto data breach waxaa ka mid ah in qof ka mid ah shaqaalaha shirkaddu si kaba ah dibadda ugu saaro xog sir ah sida password ama username. ama waxaa ka mid ah in qofka hackerka ay si toos ah u xado laptop ama computer ay ku keysan yihiin xogo sir ah. alxaasil cyber threat iyo data breach waxaad ku fahantaa sidan: albaabka guriga maxaa furi kara iyo sidee tuug u soo geli karaa ama muxuu xadi karaa. mararka qaar adoo albaabka xidhay ayuu soo jebin karaa. mararka qaarna mid yar oo aad tiri albaabka xidh ayaa ilaawi karaa saas ayaanu ku soo geli karaa albaabkii oo furan. intaas ayuu ku eegyahay muuqaalkan maanta dhalinyaro. waxaan shir badan ka fahanteen data breach iyo cyber threat waxay yihiin. muuqaalkan kan kaliya waxaan ka hadli doonaa sababaha wax loo hagareeyo. waxaan ku dar lahaa hal talo oo ah in dhalinyaradu marka ay online wax ka baranayaan ay soo samaysan note ay ku note gareystaan waxyaaba ay casharka ka barteen. marka waxaan isla tarin lahaa in markaad online wax ka dhiganaysaan aad seetaan note oo si cashar ahaan uga faa'iidaysataan. aad ayaad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. wassalaamu calaykum.